madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee aadka loo wada sugayay. Waxaa jiray shakhsiyaad badan oo tamaninayay in ay boos ka heli doonaan golahan wasiirada. Soomaalida waxay isha aad ugu haysay shakhsiyaadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee jagooyin ka heli doona golahan wasiirada ee madaxweyne William Samoei Ruto iyo dowladdiisa Kenya Kwanza. Xildhibaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale ayaa noqday shaqsiga keliya ee Soomaali ah ee ka soo muuqday jagooyinkan golaha wasiirada ee uu bixiyey madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa lagu dhawaaqay in uu yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Ma jiro shaqsi kale oo Soomaali ah haddii ay noqon lahayd mid ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ama dalka intiisa kale oo ka soo muuqday golahan wasiirada ee madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto. Magacaabistiisan waxa ay ka dhigan tahay in uu noqonayo shaqsiga labaad ee Soomaali ah ee booskan gaashaandhigga qabanayo kadib Allaah u naxariiste Maxamed Yuusuf Haaji oo horey markaasi u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo 15 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa baarlamaanka qaranka oo matalayay deegaan baarlamaaneedka Garissa Township waxaa dib loo soo doortay doorashadii 9ka Agoosto dalka ka dhacday ee 2022 isaga oo markii afraad soo guuleystay. Haatan oo uu ka mid noqday golahan wasiirada ee cusub ee William Samoei Ruto ayaa waxaa la filayaa guushiisa oo uu ka mid ahaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale.